بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن ايال اي مروين الدنيا دا ميلو البقى كجوكتان كسور دوادة شاتيغا مدحوينة صوماليا مدن حسن شيخ محمود سياسة ديت او حدي اما او طلان ايو ايان ايق دونا هدي الهي او كرالي نقضو انجريسكا نبادين تا او كوضو حدود صوماليا اتوبيا اكينيا قضب كاسي ديرد دا ايان ساري دونا فيرسكا ايا اد او بدن اسكدو القاطة haddii markaysay codkaygu habeenadan waa ku dhibanahay dagaalku wuu badan yahay hadalka waa la diidan yahay dadka in xaqiiqda loo soo bandhiga lama ogola laakiin waxaan isku day doonaa ilaa xad inaan ku dadaalno wixii ilaahay noo ogeysiyay inaan idin la wadaagno walaalayaal magaalada muqdisho aroos iyo dilba waa ay ka dhaceen madaxtooyada Soomaaliya maanta waxaan sheegnay in gabadha Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay aroos loogu qabtay oo magaalada loo kala xiray Jihan Xasan Sheekh Maxamuud baan ku sheegnay way rahman tahay laakiin arooska maanta dhacay ki Jihan Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn iyo wasiirka maaliyadda oo u dhashay ciidan galay Isaaq maanta arooska dhacay waxa weeye Ramlo Abdullahi Abukar oo Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisi dhashay oo adeer u yahay sida aad ka arkayseen waxaana guursanayay wasiir ku xigeenka qorsheynta federaalka Soomaaliyeed markaysay waxa la yiraahdaa Maxamed Cabdiqaadir ayaa la yiraahdaa hadaba qabiilka soo raadsada laakiin meesha arooska loogu dhigay waa xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo dadko dhan ay wada leeyihiin hadaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa markaysay koobi geele inuu yahay oo gabadhiisu mid uu adeer u yahay mid xaaskiisu ay dhashay macnaheedu in wasiirada dadka jagooyinka haya inuu u dhidhiibayo marka family government tabiyalad xataa way ka tagtay tan family government ayaan dhigi karnaa si kastay ahaataba Ramlo waxaanu leenahay Cabdullaahi Abukar hambalyo guur oo dhan waa hambalyeynayna dadku hadday isguursanayaan furiin aanu ahayn waa hambalyeynayna laakiin ku takrifalka awooda hantida ummada Soomaaliyeed waxay wada lahaayeen in lagu takrifala sax maahan magaalada muqdisho nin ayaa faas lagu dilay ninkaasi waxaa dilay nin u dhashay beesha Isaaq oo lagu magacaabo markayse faad fahad ayaa la yiraahdaa ninka wax dilayna waxaa la yiraahdaa Cabdifataax ninka la dilayna waxaa la yiraahdaa Cabdifataax Cabdullaahi Salaad saaxiibay ahaayeen ninkan miskaxda laga galay sida la sheegay markayse ditor buu ahaa miskaxda ayaa laga galay wuu jiranaa ninkana ganacsadu ahaa saaxiibkiisu ahaa darisay ahaayeen saasuu u dilay sida la cadeeyey waxaa jira nin Isaaq ah oo isagana lagu dilay magaalada Muqdisho damul jadiid waxay yiraahdeen ninkaasi mar xaaskiisa dishay mar waxay dhahdeen xaaskiisa ma dilin way laba codleeyeen way tarmaareeyeen balaas markii dambana waxay soo dhajiyeen kooxda damul jadiid ninkaasi murqaan buu u dhintay macnaheedu qaad ayaa ku margaday uu murqaamay markuu murqaamay kadib qaadkii ayaa dhuunta u fariistay sidaasay soo dhajiyeen damul jadiid su-aashii isweydiinta la waxaa weeye Isaaqu haddii la yiraahdo jaadka wuu cunaa wuu batsadaa marka haddii qofkoodii la dilayna murqaamu u dhintay may leeyihin mar iyagayaa kule damul jadiid dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku leedahay ninkan islaantiisa shirqooshay oo dishay mar waxay ku leeyihiin maya islaanta ma dilin haye mar waxay ku leeyihiin isagoo murqaamaya qaad baa ku margaday xagee loo raacaa waayahay ninkii mareexaanka ahaa oo darawalkii farmaajo iyo Xasan Cali Qayre ilaalada Xasan Sheekh ka mid ahaa boondheere lagu shirqoolayna xaaskiisii seedigiisii oo kamaan dowsa u dilayna islaam allow isagana macni qaad miyaa ku margaday su-aalahaasi iyada damul jadiid waa in la weydiiyaa nin waxaa jira arday ah oo macnihii isagoo waxba aan haysanin wax la soo baray Dirkenley ninkaasi wax soo baray macalin la yiraahdo macalin Cabdiraxmaan macalow Abikar oo u dhashay beesha Baadicadde macalinkii la dilay waxaa dilay wiil hooyadiisii iyo walaashiisii oo u dhashay beesha Harti Abgaal waayah macalinkii waa la iska duugay hadda maalmuhu Frinjeer ku jiray cadaalad markii loo waayay uu dhintay uu baxsaday uu rooray sidii lagu sameeyay qoyska waxa weeye ninkii dilay
أرضيجا وحلا صوبري أو ماركي سي ماركي دابا معلن كي سيد دلي وحلا يرادا حسن سيد الشاغي حسن كاسي هذا وحو جوغا ميلو دو تشوهر سيد أي عدين يسو ورباهين تكوبها ودي كونفورت صوماليا أفكا قلاد لو يقانو Southern Media Corporation لونا سو قابي SMC هذا بني كان ويل كان حسن للي هاي معني معلن كي سيد دلي سكول كي aan ogeyn macallinkii baade cabde ee wanaaga badnaad dilay maxaa loo soo qaban la yahay ilaan meesha uu joogo anagaasi warbaahinta hadda waan idin sheegayna anaga hadaan ognahay reerkiisana way ogihiin waliba iyaga meesha ku ilaalinaya maxaa loo soo qaban la yahay dadka ma oga waa sheegayna waxa loo soo qaban la yahay wiilkaasi ninka dhalay waxay ilmo adeer taw ayhiin haaska madaxweynaha Soomaaliya mid weyn oo lagu magacaabo سارة إنذير دادك وحي أمليان وامد دمان تقبل ديد الأروس عي رملو عبد الله أبو كر يدع نشي مد أولا حسن شيخ محمود أنا وكيل كأه ووريجي وكالة ديد مد أولاها حسن أدير بو أي هاي إستقع سوكر صدي حاس كان سارة إنذير شدالك إيبين جرتي أي عم نشي سؤال بعد سوي دين يسامرك haddii wiilka wax dilay oo hartay abgaal yahay saara indayl soo daud ma ahayn waa buudan sidee hartay abgaal ku tahay dadka ma oga war saara indayr daud waa abtiyaasheeda abtiyaasheeda way la soo kortay ama way way soo koriyeen laakiin saara indayr waa gabar hartay abgaal ah abeheed waa hartay abgaal walibana waa warsan gali taliyaha ciidamada xooga federaalka Soomaaliyeed ninka la yiraahdo ibraahin sheekh muhiidin soo ma taqaanid إبراهيم شيخ محدين يسارة إن دير واس كل فوسي دتك إنا أجدان واي وها دتك كلا أي قلدان حاس كير أول إذا قمر قارة وح يوم لين قمر تينا وين تاي سارة إنا يرتاي هذا ما فهم إيش سهر أي وين قمر تا أي ير أو دنجلة أما مين يرة هذا دتك إنا سلاس أجدان واي دبا وح يوم لين سارة إنا يتاي يدنا أبجال كله إرالة إنا يتاي وحن ديلا قمر إنا يتاي إرالة dada umaleeyo qamar waa gabar dudubli ah waana sababta keentay xasan sheekh maxmuud teeramkii hore markuu rabay campaign inuu galo shirkada barakaad markuu tagay uu dhahay anigu seedigiinaan ahay lacag igu taageera waa tii ay ku soo taageereen $20,000 uu ka xanaaqay oo $100,000 looga dhigay hadda teeramkan markuu soo noqonay macnaheedu dudublaha lacag bay siiyeen maxaa yeelay waa seedigood marka qamar waa gabar dudubli ah inaad ogaataan sidaas waa وأنا مدة إسماعيل عمر قال لي أي إسلاش قايستان أو يصدق جون إسكو حريهين أنت عسي فهم سارة إن ليرنا وقبر ورسنجلي هرتي أبقالة هو يديدنا أي تهي دؤود أبتياش يدو دؤود وعبودن سيدا أوجد مركا نين كان أما عونو جان وحد دلي معلن عبد الرحمن معلو أبيكر دلي وبعدي عدها عونو جان سارة إن لير walaalkeed ina adeerkeed ayaa dhalay sidaas loo soo qaban la yahay ee Soomaalidu way istaqaana anigaasi hadda oo suxufi ah oo digley marifla u dhashay ayaa ma ku sheegay meesha hadda joogo now lama soo qaban weynin meeshana dawladna way joogtaa qabiilka abgaalna uu degan yahay haday run qabaan way soo qaban karaan easy ina haasi waxaan rabaa inaan ka gudbo hambalyaan leena aroos wiilka wax dilay sawirkiisa waad aragtay in badan وكان معلن كيسو دلي اقول نيما واخ لوو صبر مسكين نيما واخ لوو صبراي معلن كي واخ صبراي بلاش واخ كو صبراي ايو ماركي دنبه مديداس غلي معلن كيس اخر وجرا اسغنا واخا وي وا لا قارينايا ماركا سوماليا حغاغيدو واخا كديمن الا يا ظلميغا نوعان او دمادو ظلميغا الاهي كرالي ماهن معني قفكا ظلميغا جيستي وا شخصي haddaan la caawinin oo aan la qarinin oo dulmiga garab aan lagu siinin waxa weeye wax liituu noqonaya inta la soo qabto aakhiraba qof walba dambigiisa isaga la weydiinaa Soomaan cadaaladda is salaami lahayeen Soomaaliyana way toosi lahayd problemka jira waxa weeye waxba u dilay jawaru ag jooga waa la caawin waa la qarin taasa keentay inaan dhahno marka qof macnay wax dilo oo cadaaladda la keeni waayo reer hebel waxbay gubeen inaan dhahno marka reer hebel dad bay dileen
dad oo xeynaan macallinow qabiil dhan ma wada xumee maxaad congregational aad uga dhigtaa waxaan uga dhigayaa fiiri quraanka mararka qaar congregational u hadla quraanka mararka qaar congregational u hadla nimba waxa leeyay iyo labo afraad quraanka wuxuu ku leeyahay hadaad tihiin reer bani israa'il hadaa sidaa tihiin hadii kuwii ilaahay rasuulkiisa rumeeyay tihiin sidaas yeela haddii sidaasaa samaysaan sidaas haddaasaa yeeli weydid mararka qaarna uu ku dhahaa laakiin sababta maxay tahay qoom dhan marka lala hadlaayo qoom dhan macnihii qaar baa tukan qaar baa toosan laakiin waxaa leeyahay xumaha iska qabta sidaa yeela xikmadda qur-aanka waay waxaan sidaa u leeyahay habar gidir oo kale hadda yacnii markaan leeyahay saleebaan saleebaan oo dad baa gubteen sababtaan u dhahayna waxaa weeye haddii qofkii falka geystay waa shaqsi sidii tin cajiin ku jirta oo kale loo siibo cadaaladda ay horkeenaan dhibaato ma taallo iyagana way ku saafi gob waa laakiin haddii ay gadaal marsadaan meediyaha macnihii qofkii ka hadla xaqan macnihii aysan afgoosanin waa run waa in ninkaasi maxkamadda waa in la guba hadday dhahaan xaqa waa xaq sidoo kale qofkana aakhira markuu aado hadda qof waba loo malagaa inta u saaran maxanay dembigiisa ma qaadi kartid marka soomaalida toositaankeeda wuxuu ku xiran yahay dembiilaha inaysan qarinin ay bannaanka keenaan intaasaa naga dhiman haddii intaas aan la helinna badaan la difaaci karin beri baan la difaaci karin dowladnimaan la gaaraynin is-aaminaan jirin waayo kala sarreynaa taale weli aniga igama sarreysta adiga anigana kaama sarreeyo waxaan ku kala sarreyn karnaa taqwada ilaahay oo keli ah sidaasaa dhigan qof walba siduu ilaahay u caabudo waay bani aadanaa tahay bani aadanaana ima dheeri intaa ay dishid waxba ma tiid raaweynaa tahay daaroodaa tahay waxba ma tiid baadicaddaa tahay ma shaqaynaysotaasi okay.